haddii ay isbeddel doonka ay waddani oo maanta loolaha doorashada ee madaxtinimada Soomaaliland u lahaa ayaa waxa ay soo baxyadii waaweynaa ee taageerayaasha xisbiga waddani ka sameyn jiray guud ahaan gobollada dalka Soomaaliland ay u beddeleen ololna nafadeed iyo sidoo kale taakulayn goobaha caafimaadka iyo jeelasha ay ku taakulaynayeen xoolo nool mas-uuliyiinta xisbiga waddani ee gobolka Sool iyo guddiga kampaynka ayaa deeqdan xoolaha gaarsiiyay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaano iyo sidoo kale isbitaalka weyn iyo xarunta agoomaha iyagoona sheegay inay ku talagaleen inay ku caawiyaan dadkaasi jiricsan ay maalintii uu lahaa kampaynka ololaha xisbiga waddani annagoo tixraacayna baaqi musharaxa madaxweynaha xisbiga waddani Mr. Cabdiraxmaan Ciirro ee uu maanta ugu beddelay ololihii iyo kampaynkii maadaama magaca waddani uu yahay dadkii waddanka lahaa in maanta dadka masaakiinta la quudiyo oo samafal ah meelaha ee cisbitaalada jeelasha iyo xarumaha dadka masaakiinta isugu jiraan waxa loo qaybinayaa mucaawimooyin sidoo kale goobihii nadaafad darradu ka jirtay magaalada maalintii ololaha ee saddexaad ee xisbiga waddani ayaan waxaan u beddelay waxqabad arrimaha bulshada qaybta nadaafadda cusbitaalka iyo xabsiga iyo xarunta agoomaha oon iyana xoolo geynayno baan u beddelay magaalada oo qashinka uu daafaha buuxiyey oo xusbigii talada hayo kulmiyo waxba qaban waaye agoonta dhakhtarka meelo fara badan baan u wadnaa waxaanu go'aansannay haddaan xisbiga waddani nahay taageeradii saddexdii labadii casho ee hore ee aanu ololaha u lahayn ay ummadda reer Soomaaliland taageeradii iyo cududdii ay muujiyeen ba waxaanu go'aansannay inaanu arrin maalinta saddexaad aanu taageerada nasino arrimo sababna u beddelno magaalada waxaanu gelinay ugu yaraan konton iskorgaanu gelinay shaqaale fara badan iyo taageerayaasha xisbigaanu gelinay qashinkii baan magaalada ka guraynaa magaaladu nadaafad bay u baahan tahay waxaan nalagu wareejiyey shan oo ariya maxaabiista lagu wareejiyey annana waa u qabannay xisbigana annagu xisbiyada waa isu kaayamido mid waliba dhexdhexaadun baanu nahay waa tb ba haysa badankoodu oo hilib iyana cunaan aad bay ku baahan yihiin aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga waddani waxaana soo gaartoon halkaanu ku gudoonay aari ay noo keeneen xisbiga waddani oo isbitaalka u baahan yahay waanu soo dhoweynaynaan waan uga mahadnaqaynaa waa xisbigii koowaad maxay ahayd noo yimaada ama soo booqda xarinta agoonta aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Mawlid Cali Star TV Laascaano.